wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirsaaq Cali Cabdi oo biryahanba ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Ceelbuux ee gobolka Baran waxana wasiirka iyo xubnihii weelinayay duuleedka magaaladaasi si diiran ugu soo dhaweeyay madax dhaqameedka wax garadka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada degmadaasi ku sugan iyo waliba sidoo kale barasaabka gobolka Baran iyo maayirka degmada Ceelbuux kadib markii wasiirku gaaray goobtaasina waxa uu mid mid u gacan qaaday masuuliyiinta iyo xubnihii kale ee soo dhaweyntiisa u taagnaa ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina kelmado soo dhaweyn ka soo jeediyay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii iyo wax garadkii halkaasii ku sugnaa soo dhawaada wasiirka boqolkiiba boqol baan idinku soo dhaweyn idinka oo aan warka nasiin ee gooyuhu madoobaan lahaayeen ee buuxsami lahaayeen ee magaalada aanu soo saari lahayn kadis bay nagu noqotay haahaatee wixii ahaaba haddaynu isu nabadnimi soo dhawaada badin maayo oo waqti waa la sooman yahay wasiirka waftiga uu hogaaminayo iyo wasiirkuba waxaan leenahay soo dhowow Cabdirsaaq Cali Ayaan waxa weeye wasiir soo dhowow adiga iyo waftigaaguba gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa sharaf baan kugu soo dhaweynaynaa rabis baan kugu soo dhaweynaynaa galabta halkan Ceelbu magaalada Ceelbu waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka cadaaladda Cabdirsaaq Cali Ayaan baan kugu soo dhaweynaynaa soo dhaweyna ma ahay waa magaaladiisii weeyaan waanu joognay unbaan u soo dhaweynaynaa dee waa magaaladiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisiibuu u yimi waxaanu leenahay ku soo dhawo magaalada Ceelbu wasiir waana magaaladaadii iyo dadkaagii weeyaan xilliguna waa goor gaaban oo galab ah waxaan ku soo koobayaa wasiir ku soo dhawo magaaladaadii aanu sii joognay adiguna aan naga maqnayd wixii warana waxaanu ku kala qaadanaynaa magaalada Ceelbu salaanka dib hadda halkan waxaanu isugu nimid waa soo dhaweyn soo dhaweyntuna waa mid aan aad iyo aad u jeclayn inay inta ka badato duruufo jira dartood waqtigu saamixi waayey dadka oo sooman iyo ka warhelka oo dhowaan nagu ahaa intaba waa ka cudur daaranaynaa insha allaahu waxaanu leenahay wasiir deegaankaagii iyo dadkaagii ku soo dhawow rabta oo taarikhu taa 18-ka bisha 9-aad waxaan halka ku soo dhaweynaynaa wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliland waxaan leenahay wasiir soo dhawow maanta waa maalin taariikhi ah una ah ummadda reer Soomaaliland wastay toonka may aad iyo aad baan ugu faraxsanahay farxaddana waa kula qaybsanaynaa aad iyo aad baan umahadsan tahay soo dhawow bilaa ku soo dhaweynaynaa halkan Cabdirsaaq Cali Ayaan oo markii la magacaabay maalintii koowaad oo la magacaabay waqtigii la magacaabay halka ay ugu horeysay socodkii safarkiisii uu ku soo baxay ay ugu horeysay Ceelbu taasi waxa weeye waa mudnaan gaar ah oo waxaan leenahay soo dhowow aad iyo aad u soo dhowow gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa niyad furan baan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa barasaabka gobolka Baran Cali Xuseen Maxamed ayaa geesti kelmado soo dhaweyna ku soo dhaweeyay Raxiim waxaan halka oo ah magaalada Ceelbuux ku soo dhaweynaynaa wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdirsaaq Cali Cabdi Saalax way mudan tahay wasiirku inuu gobolka Baran ka bilaabo Ceelbuux halkani taariikh gaar ah ay Soomaaliland u leedahay waxa weeye meeshii ugu horeysay laga asaaso ciidan Soomaaliland xilligii aynu xorriyadda dib ula soo noqonay iyo madaxbanaanideena waa halkii ugu horeysay ciidan Soomaaliland laga asaasay waxa weeye magaalo taariikh weyn ku leh waa uga mahadcelinaynaa wasiirku inuu halka ka bilaabay waxaan kale oo reer Ceelbuux ugu bishaareynaynaa intii ay jirtay xukuumadda hadda talada haysa ee mudane Muuse Biixi Cabdi inuu yahay wasiirkii ugu horeeyay ee halka soo gaara magaaladan gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdirsaaq Cali Cabdi oo dhankiisa sheegay muhiimadda ay u leedahay degmadan Ceelbuux ee uu maanta joogo ugu horeysa aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa soo dhaweynta fiican oo aad noo samayseen oo aad nagaga hortimaadeen meel magaalada aad uga fog runtii waan fahmi karayaa inaynu ku jirro bil Ramadaan waa annagana warka iyagu aanan war hore soo dirin bilxaqiiqatan oo ayadan war badan naga hayn si kastaba ha ahaatee aad baan ugu faraxsanahay inaynu halkan ku kulanno magaalada Ceelbuuxna jacaylka aan u qabo ayaa igu kallifay inay noqoto meeshii ugu horeysay oo aan booqdo
هدي لها هيرة دجاج ماذا كلنا والله مدرسي ده سيل لمدة أيان إن شاء الله عمر الدونا مد مد بينو تجد دونا وان بوقن دونا ووضع دلكي واسكو مد واسكو ووضع دتكي مدول بسيدة سيل لمدة سيدة علبه هو كله أيان يجنا أوب بوقن دونا هدي لها هيرة علبه بينو كشيا كيسن دونا واتشن دونا ترى إنه يسوق إيمان دونا وضياش أيه وحيقان كأيه قرتيد أيه كله سيجار أيه إنه وضع فريسن دونا وأنا أرنتا إن شاء الله أسوق عي أنت وحدر وحنسلاني دين كسيدا مدحوينها جمهورية الصومال الآن مدن موسى بيحي عبدي أيان سلاني دين كسيدا سيكا صباتي وامركي يقول ريسي ايو سيركا ترسان حكومة دا موسى بيحي تاني انتي لدورتي ويي ما دو دقم دا عيلبوه اي قبل كبران عبد الرحمن احمد السر مقالة دا عيلبوه اي قبل كبران